magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa xaflad si weyn heer sare ah loo soo agaasimay jaaliyada Soomaalida ay ku soo dhaweeyeen xiliban shukran guure oo ka soo jeeda wadanka Kenya ayadoo u tartamaysay xilka xilibanimada ee qaybta Garissa County xiliban shukran guure ayaa runtii u ballan qaaday jaaliyada Soomaalida in ay wax ka bedeli doonto waxyaalaha ka jira wadanka Kenya gaar ahaan Garissa County iyo waliba ilaa iyo xerooyinka ee Soomaalida badan ay ku jiraan jaaliyada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa aad ugu farxay xilibanada walowba iyadoo ay ka soo jeeday ee dalkan Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota si weynna loogu taakuleeyay markii ay u ordaysay kursigaasi mar ay jaaliyaduna halka ay ku soo dhaweeyeen hadaladooduna waxa ka mid ahaa sida tan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين my dear brothers and sisters let's give another round of applause and usab bin uso doing honorable shukran gure aad iyo aad mahadsantihiin dulqaadkiina iyo intaad nala sugeyseen soo dhaweyntii walaashan waxaan filayaa runtii inay naga mutaysatay ay intaan anagu aan fadhinay halkaan haday idin sheekayso caawa waxyaabaha aniga ay sheegtay dad kale muxuu ahaa habeen dhaxdaas la fadhiyay inaannu sii fadhili lahayn saacado kale because hawsha ay ayadu hayso dalki ka hayso baa ka qiimo aan kan rabo runtii oh a grown up man like me had cried the other night because what she has done and the stories for our people and what she has done for us assalamu alaykum mahad ilaahay baale waxaan u mahadcelinayaa gudigii soo qaban qaabiyay xafladahan short notice ka heeday quruxda badan waxaan idin leeyahay hayu qoslinaya karibani undu sanguni waxaan kaloo leeyahay honorable shukran guure karibu yanbani yunbani madam shukri waad soo dhowdahay soo dhowow not only that we are welcoming our sister shukran ma inaannu soo dhaweynno jacayl aanu qabnay iyo xiiso loo xiisay iyo intaas kasoo waxaanu soo dhaweynna shukran waxaanu soo dhaweynna way naga mutaysatay she had earned our respect she had earned our warmest welcome she had earned because she's a leader on her passion with her role and compassion for helping our brothers and sisters back home she had earned because of that we welcome you with warmest and sincere ban kugu soo dhawayna walaashay shukri she is a representative from the Garissa county and beyond shukran waxyaabaha caawa nala sheer garan doonta waxa kamida wiil iyo aabihiis ayadaa noo fasiri doonta noo sheegi doonta oday curyaana indhala iyo aabihii wiilkiisi oo ay markii hadda soo baxaysay ay caawisay taasi waa taas waxay kaloo noo sheegi doontaa doorka ee dumarka Garissa County iyo agagaarkeeda ay ayadu ka leedahay iyo how ay walaasheen ay roolkaas ay aga soo baxday sababta kale aanu shukr u soo dhaweynayna waxay tahay ayadoo civic servant ah oo adeegaha bulshada oo ay tahay qof walba Soomaaliyeed ama Soomaali karta taasoo suurtagelin karta qof walba inuu wixii Ilaahay u baray iyo garaankiisa uu ku celiyo bulshada uu ka dhashay ama kuwa uu ka dhalanayba waan soo dhaweynayna shukri mar labaad barnaamijka xiriirintiisa iyo muxuu ahaa si wadadiisa waxa iska leh walaalkay aan hadda ku soo dhaweynayo aad baa mahadsantiin assalaamu calaykum assalaamu calaykum assalaamu calaykum hamu jambo tena karibuni sana haya assalaamu calaykum walaalayaal baad mahadsantihiin jibriil aad baad mahadsantahay iyo gudigii soo qaban qaabay xafladan xafladan caawa waxay ku saabsan tahay walaashan shukran xuseen guure who is the honorable member of
parliament women representative oo Garissa county laga soo doortay wa baarlamaanka Kenya markii la bedelay hadda waad garanaysaan waxa loo qaaday saddex xubnood oo aad u sareeya laga soo saaray mid la yiraahdo senate iyo governor iyo women representative county ga Garissa oo dhan oo ay ku nool yihiin in dad Kenyaati oo la qiyaasay inay yihiin 1.5 million ayaa ayada represent gareysa hadii lagu daro dadka Soomaalida refugee camps ku jira ee qaxootiga walaalahana waxay gaarayaan ilaa 2 million oo qof in ay ma aragtay u xil saaran tahay marka mas'uuliyadeeda mas'uuliyad yar maraha mid kale ayadana hadana ahay ma aragtay ay qaadatay waxa jira markii wadamada afrikaanka ay baarlamaan doortaan dad bay hadana isku darsadaan oo baarlamaankooda la yiraahdo pan african parliament shukran waxay kaloo ayadana fursad u yeelatay oo laga doortay kenya inay represent gareyso pan african parliament inay ku darsanto waqti yar ay hadda naga maqnaad inay Garissa county ay represent gareyso as the only woman representing Garissa county the whole of Garissa county iyo one of the members of parliament of baarlamaanka kenya intii laga doortay loo diray africa dhan inay baarlamaankooda ay ka qayb galaan ay haddana fursad kale u yeelatay oo ayadana ay ma aragtay ay ku jirtaa marka waqti yar ee naga maqneeday kaliya shukran waqti oo xayaala waxay la badan bay la kulantay oo soo qabatay bismillaahir rahmaanir rahiim wal asri innal insaana lafi khusr illa alladheena aamanu wa aamilu ssaalihaati wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr sadaqa allahul adheem waxaan maartay aad in yar quraanka inaan ku darsado duca yar ilaahay aamiin ii dhaha ilaahay inuu gabadha yar maaragtay sida fiican u fikirtay inuu shaqadeeda tii islaamka iyo ummadda soomaaliyeed meel ay joogtaba tii afcada allah ka dhigo soomaalida iyo islaamka meel uu joogo tii afcada allah ka dhigo dadkeeda gaarkana tii afcada allah ka dhigo assalaamu calaykum aad iyo aad baad xaafladan sharafta badan iyo dadweynahan faraha badan ee sharafta leh ee ka soo qayb galay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa oo ugu mahadcelinayaa waqtiga muxuu ahaa qabowga badan iyo inta badan ay yimaadeen iyo inta badan ay sugahayeenba dadweynaha odayaasha dhaqanka dhallinyarada haweenka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynihiina sharafta leh waxaa kaloo muxuu ahaa aad iyo aad in loo xuso u baahan oo mahadcelin u baahan meediyada meeshan joogta muxuu ahaa t v-yada iyo muxuu ahaa meediyadii oo dhan oon waxba ka maqnayn minnesota aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaa intaasoo dhan ka sii mudan guddigii qabanqaabiyey
حفلتنا شرفت له محوها لغوس الدوين أيوه شكر حسين جورة أو إم بي كان قطعي جار زكاوني شكري وحن مرينا يا نصيب وين نصيب وين بيلاد هاي وحيق شيء تاريخ أن قفها وين هو كلا أو محوها كين يا وسنجلين بعلم مرينا يا وحوي قفك أهري جبر laga doorto iyadoo MB loo doorto MB ga haweenka marka nasiib weyn bay leedahay taariikh adag bay gashay bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaleen sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam akhwati fillah assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan u maleynayaa ويسكي سو كوب كوبينا سببتو وحوية قبولة واجرة هادي ما عندك معي يسودو وين معي وحكنا ترى مجر العاو لكن وعن ربينا تعبتو شكرا ما عندي على كنا انو كده باردقيني وحي ما سفر بيكو جرتي وحي وجرتي سفر ميل بيكو سعوتي قال رسي عكتي هذا بيجوكتي مركا مركا وانا روشي وحي سفر بيكو جرتي حقيقي أنكم مرق عليك هاس وأقرر يا شربان وكل هاي النور مرق أنا شركة كسر بعد أنت عارفني مسمى شركة كمان وكغيب قلبي وعليه هاي شكرا نادر أنا وهبينك يا عاو وكل دوننا هبينك وحبان وكل دونين وعلي إيري قف بقى وحدونا يا قفنا وحده ولا دونا يا قفنا وحده دونا يا اللي جري هو يسوونه وحنا بواه كل دونا يا بقى كحن وبدل وجعل إنه يروح مرجع أنا وحنا كل جعلين إلى هذا شو كرسي إلى هنا ونفذ يوالي شو كرسي أحمد شرع علي هو ذا يوهل كافر ليه ما يجيش يكيي aan shukran oo joogta Nairobi iyo waftigi budlaan xiriirkii dhaxbaray buu aad nooga sheekay isagaana isku xiray oo halkan jooga buu isu keenay oo yiri waka waftigi iyo shukran ay leeyihiin sidii bay isugu tageen oo ku sheekaysteen waana soo gaartay sheekadaas wixii aad ka qabatana waa ognahay laakiin hadda odayaashii ma hoggaamiyo waxaad ka qabatana waa ognahay لكن هذا وشغل لا شغل على الواجب واحد قبته واحد واجبه حلقة دونتي والرادين يصير عندك هو قبته قيب دي سبيح واحد على الله شكرا إن هذا الكي يقهر برتو رمتي هو يذو عن نوش يكتبر كهر ده بعد عنه عنه قنا أنا أنا سكوس بينه وهي كهذا لكن أنا جبنا الكهر بريجيو واحد شغلنا من نخان سووا وين كلي عم كيسينه واحد له هاي هذا halkan Minnesota weeye ku soo dhawow waa magaalada ka tagtay weeye qabowgeeda iyo haddii wax yar wa aragtay waqti xun baa ku soo aaday laakiin horey baa u tiqiray wax dhiba ma idinkana wax leeyahay gabdho ayaanta challenge baa ku jirtaan waa u jeednaa waana la tartamaysaan laakiin waxa dii sheegaya قبلوه خير الله سير قبلوه آدي آد بي نوغا نيت في حيه نوغا ود نسيه نوغا نجعليه إن هو هو اللي بحقاقا لكن أنا وحوان ربنا يا وحوان من روجنا وزيدك لو رقبان بوقرا هذا هو يروضاقي وضا ياشي يقوري خير الله سير برقى كيشي كينا هيا هلك هو على السيطة بتاعه قفك الدعاء لسي تارا سعالي هذا وونا هلا بل فيري هذا عبد ولي على الجاس بده وين هذا بدل ما لو دورت هل كانوا كتاب من موقت صا بدل ما تكبر من بده وين هذا واهلا يو واه قولي والله يوسف واه وين واسي تعبني شو
شكرًا وزيد تعاوني يلا إذا لجوا يبعوني بعد خير الله وسي كرسي عس خير دوكو يا الله وسي إلهي وسي كل إيران ما يوحى له إذا كان حفلة بكسو غيب جل عال رجيه دمر با وحنا لله يا هاي أجركم الله إلهي أجره إذا كسي وين مدنت هاي قبلنا إن نسوا دوين عادي عاد بيوم مدنت إذا كان وحى له ده وين مدنت هنا نسوا دويسا marka waxaan leenahay wa maadsanahay dhamaantii khayr allah ilaa wasiin allah ilaa wasiin salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh bismillaah salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh marka horaad baan maadsantii idinka odhan gabdhaha salaadinta boqorada waasiyada garaadiyada iyo culimada iyo wax garadka aad baad maadsantii dadka xafladeena soo qaban qaabiya aad u mahadsan yihiin waxaan doonayaa markii aan ku jiraahdo shukraan adoo marwa soo dhawow adoo walaal soo dhawow adoo eeda soo dhawow adoo habaryar soo dhawow adoo in adeer soo dhawow adoo dumaashi soo dhawow adiga oo MP aan soo dhawow intaas ma tahay shukraan weeye waxaa jira dadkii aad baan u rabay in la iga hormaro marka qaar kood waa lagu horeysiyaa marka saad wax u dhahdo male marka wax fiican baa laga sheegay soo dhow marka dadkan faraha badan halkan jooga waxa weeye waa Somali American waa Somali Kenyan waa Somali Ethiopian waa Somali Republic marka iyagoo dhan aaday ku yimaadeen marka waxaan rabaa inaan sidaa ogaato inaa sidaa fahamsanaato sida marka mar hadaa tahay waxaad rabnaa inaad noqoto leader for all iyagoo dhan inaad u tahay marka hoggaamiye insha Allah taala inta marka waxaan rabaa inaan ku dhaho shukraan aniga marka hadalkayga waxaan doonayaa inaan saddex kooban ilaahdo badama wadaadkii aan ahay saddexda mid waxaan doonayaa inaan la hadlo gabdhaha dadba uma tantihiin oo shukrina ama shukraan ku jirto mid waxaan doonayaa inaan la hadlo ragga wanaagu ku jiro midna waxaan doonayaa inaan la hadlo inaga oo dhan mid walba aan u soo koobaya insha Allah taala mid aan ku hormarinayo waxa weeye waxaan ugu hormarinayaa midda ragga iyo midda aan ku leeyahay muxuu ahaa gabdhaha iyo inaga oo dhan waxa weeye marka walaalyaalow waxaan doonayaa raggiyo qofka bini'aadamka hadda fursad la siinin lama ogaan karo qofku inuu wax qaban karo iyo in kale waxaan rabnaa markeena gabdhaha fursad siino gabdhuhu inay hoggaanka qabtaan gabdhuhu inay bulshada maamulaan gabdhuhu xilka ugu sareeyay inay umada u qabtaan maxaa jira gabdhuhu markay sidaa yeelan gabdhuhu nabad ay ka shaqeeyaan gabdhuhu gaajatirka ka shaqeeyaan gabdhuhu cusbaalada dumay dhisadooda ka shaqeeyaan gabdhuhu human perspective-ka iyo human muxuu ah value-ga way ka yaqaanin ragga inta badan ma aha waxaan arag iska leeyahay waa daraasadka iyo tajaarubta iyo research-yada la sameynayo waxa xaqiiqo ah oo la yiraahdaa wadamada dadka decision-ka ama go'aanka u qaata ay qayb muhiim ka yihiin dumarku way ka wax soo saar badan yihiin wadamada kale wadamada decision-ka dadka u qaata ee go'aanka u gaara ay dumarku qayb muhiim ka yihiin way ka fiican yihiin sida bini'aadamka wax loogu qabto wadamada ay dumarku qayb ugu muhiim ay ka yihiin go'aan qaadashada ama go'aanka sida dadka qaadanaya way kaga fiican yihiin nabad ka shaqeynta sidaa darteed waxaan rabnaa inaynu gabdhaha fursad siino jaanis oo ogolaano xilka inay qabtaan lagu kaalmeeyo marka shukraan waa lagu kaalmeeyay waa lagu daba istaagi waa lagu taageeri kuwa badan baad noqonaysaa role model intaa marka raggii weeyaan waxaan intaa ku darayaa si aan ayna u arkin uu wadaadku iska hadli keliya perspective-ka xataa inuu diinka imanayo insaanku waxqabadkiisa iyo wanaagu ragannimada iyana kuma xirna dumarnimadana kuma xirna waxa ku xiran tahay qofka aqoontiisa iyo qofka kartidiisa iyo qofka dannimadiisa ku xiran tahay waxaan idin siinayaa marka laba tusaale oo kooban oo diinteenna uu qur-aanka alla inoo tilmaamay subxaana wa tacaala qur-aanka waxaan rabaa inaan fahmno
إلهي سبحانه وتعالى انفر بضم بقرآن كوحو وحد لي نين لي هذا فرعون فرعون نبوها حوقي عضلات بس بذي أود بولها فرعون وحو ناقل ومشيق حاجر فرعون إنسان قيمة رماء هين إنسان كاللي قتلسة بنادم كوحبو وقلين بنادم كقيمانو وقلين بنادم كأوحبا للربين أرني يا ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد أنا وحان أركم ويا روح كلو صحي مجرو إذن كو واحد تهين ملأ لا قرآن كو تلمامي فاستخف قومه فاطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين مركا فيري إن النماذ وحبا ينوتر فرعون حقا كلا قرآن كو وحو كشيكي قبر أيدات كو أبحيان مقع هذا بلقيسة لكن وحي حقيقة كتهاي وحي كنو لانجرتي لولك اللي أورانجري أباسينيا وإثيوبيا يا يمن لولك هاسكون ولانجرتي قرآن كو مركا وحو كتلمامي قبر عقل هذا يدد نماذ هذا يا قرشدة هذا يا بناء المحترام كذا يا بناء المنحرس الشدة هذا يا بناء الملتش سي أي محولة الشري سي قرآن كوك شكي وهاي قرآن كوك شكينا يا قرآن كوك مرك إن برايا human value قف بناء هذا هو قيمة له رجع دمر كدوني هذا تاسو قرآن كوك إن برايا الله مرك الحكور سبحانه وتعالى قبل يوعي تري إنه ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم نيو كتاب الله إيك يعني وراق الله إيك يعني وراق ذو وراق ذو قيمة بذوي سي واحد الله يسوع يوحى كقر القيمة أيوليه هاي وراق ذا وحى لقب بالله بسم الله الرحمن الرحيم وحى كتمة سليمان ساسيتري محاصة مينا بركة أوفر سو فرعون وحى يري قيمة ملهدين يادو ردت كادو حكوتري محانصة بينا ويلا تشتي حقيا محكب اللونا سنو واجهنا محانو قبلنا قرآن وحي نوت الباي مركة مركة قارك وترق وحكو فانا مساليسكا اي اوود اي هالكن رقي وحي دهذا قبل اللجوغي نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانذري ماذا تأمرين كبير يعني لقم اللي تريبا نهاي أكثر مرنا هنا واحد قيمة مكومة فلي أوراق ديسي وحي وشنك نشيغي أمر نسي دقال بانقالي ناي حاجة عقلك الدجال كأيونك أودك دجال مرة فر بدر كبر دي مرحلة كتري وايد من سامي يليه إني مرسلة إليهم بهدية فنذيرة بما يرجع المرسلون وراقبة وحاربة إن وراقنا ديرو لالوش يجفتنا أردرا نكا هدو جفتي لالوش قاتو إنسان قيمة معها حاجة وان نهاب هو حال كلي دون يوي قيمة كم فرديو هدو لالوش كديدو وأنا واحد كلامه ما يسوي. مركز سادرتين مدون يو. إن أنا سكوب بابي أو عيدا كي مقالة كبابي مدون يو. المهم مركز وراغدي بدرتين. مركز اللي يقول له سلام مركز أنت مدون حكويدي أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم إلى آخر الآية. المهم أنت هرب مركز وما حي. قرآن كحوت المامي. قبل دي بلقيس إنه وين أبيح نعم بلقيس اللي أبيحه خير كذي ببدادي سي يودن كي دجال ماين الجلين عرورت لما أقوم ماين ودن كي لما بربرين فأسلمت قالت أسلمت مع سليمان لله رب العالمين هدفكم مركوا ما هي مسألة مسألة إن النما هي دمر نما ما هي مسألة وقوارة تيجا إنسان كويان وقيمها وقف كلية كويان مركوا واحد دورنا قبلها بدن أو بدن أو رجع كقيمة بدن بجراء قبلها فرصة الله سيء رجيا ما كان تسوى يديكم ويا بس هذا ما كان حاجة كأننا خبنا بس هذا هو قوارة تيجا وقيمة هوي وأقون توي وددني ماذا وي وكرت ذا ويا تامر كم حال لهي ورجي ويا أنت هرب إلى إلى هذا قبلها واحد وي وشكرا فجرتو يديك الواحد هربنا إلى نو ترتين مركا يا بحاجه برياهر بربضه واحد بضل قبليه يقولون لي واحد نجي ما سوي عشرين أنا قام يدين أقوله واحد ولا يدين ديد معي أي من سلسة عنه برقبليه يدي كرسا سهرنا يروح ما يدين ديد معه أصله يرسا عنه مرك هو ياتهاي مروا تهاي هو جنب تهاي وحي وحكود ديدا أنا وأنا بالله وضد تعلمي لكن واحد ربنا إلى من سلسة عنه أو أمدني ماذا يدقنتي أينو وضع إلى علنو إنه شرفت إسلام وضع إلى علنو إنه أخلاق وضع إلى علنو إنت أنا قبلها نكورني وحانا الدنيا قبلهم
تينا قانتلة تينا كرتيدلة صباحا دي بهاي صور دينا إذن كأو أرنا يا سومالي مسلمة دبانا هاي كينيات مسلمة أنا هاي سيدور هالورد جاي يعني مثلا ساسا أنا هاي صباحا مرك أو أرنا يا واحد دونا يا إن أم بود ريسك إسكوف ربع أنت مرك وقبله هو يعني ساعة أنا هالكود عليه تقدر مسوي أنت نحن قاعد عليه هذا نعرف مش إن أنا كير هذا waxaan doonayaa in sidii wiilkii uu horeeyay ee dadkan ka qosliyay siyaasigana aha uu yiri waxaan doonayaa arintan feeri uma baahan dadka ila kala xirxiro hore waxaan u dhaanay waxaan doonayaa gaariga ama tareenka muqdisho ka baxa inuu Nairobi tago tareenka baxa muqdisho inuu tago Addis Ababa mid boosaasa ka baxay Hargeysa inuu tago muxuu aha Kigali caalamku wuu soo furmayaa واي أنا أصوت هالحين إن عمرك الحين محاربة سومالي ذو قيمة وح كل هانجرتي بان أفريكانيزم كل شيء يقيم بي بينك أهين سمينتيسة بس واحد دولة يا سومالي ذو كينيا سومالي ذو إثيوبيا سومالي ذو الريببليك إلى إذا هذان واحد دولة إن أنا كينيا يا إثيوبيا يا سومالي أو ذو ولا لا إنه واحد ربنا إلى إنه محوها أقل سفرنه إلى مركب بوندريس كواحد ربنا سومالي إلى جبيسه إتوبيا عل جوكتا على منهن كينا عل جوكتا على منهن مسألة العلادة وحنا ربع إنسك على الله ديهم أوروبا أو إسرائيل يسي أما يوروبا إسرائيل يسي أو وليبا سلاين تهدو أي غريبة هاي ما أنت وحي وحي سمايسته وحلا إذا هذا واحد سياسي بقال هذي بمدينة سو أو يورا سمايسة سو وحي هذا ميليتر مدينة سو مرك هدي حتى وارل إسرائيل جري عالم كوكتة جاي وحنا دورنا وانت فارس محسن شرع عقلية سنة الله نمانو إلى إثيوبيا إلى كينيا إلى صوماليا إلى جيبوتي إلى يوغاندا إلى رواندا إلى ولا لينو إلى أن صفرنا الدنيا اللي يندونينا مركا شكرا تاك قيب قادو سيدا إدونا أن تاقيرنا إن شاء الله لانجويج كالنبادة أم بذنو لانجويج كالسكفرنانتا أم بذنو مركا ويسو يستاقو ويقول كمرا مين اللي يسو يستاقو عندوني يا مركا كما دعينا ودعينا حلق الله وفضيو حلق الله وفضيو حلك الله وفضيه إننا نكون كثيرا الله إننا نقدره وأن سنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحين كسر دوينينا قبضة عن أدرك وهاي شكري حسين غورة شكري إن ميد شكري بأن نكون قبضة يويلش إسكوبا به شكري إن حسين غورة أو gabad kamid ah saaxiibadeeni inala noola ee reer maana soo dha oo halkan aynu nasiib wanaag een ka darbaaxnay oo aynu uga ducaynay oo aan idhi insha Allah waxaad noo gali doontaa kursiga sanadka oo kursiga inoo gashay sanadka ee gabdhaha ee North Eastern ee Garissa County gabadhaas oo aynu gabad aan jecel lahay ah oo halkana wax ku bartay inagana inaga mid ah baynu caawa ku soo dhaweeyneyna hotel kan quruxda badan ee sida aadka loo agaasimay ee maana soo dhaw. Waxaan leenahay shukri soo dhawow qalbi furan oo kalgacal xambaarsan baan kugu soo dhaweeyneynaa anaga oo ah saaxiibadii aad ka tagtay ee reer maana soo dhaw. Waxaan ku sheegaynaa state kan maana soo dhaw iyo gobolka North Eastern ee Soomaalidu inay mataanay yihiin oo inta badan xildhibaanada gobolka ka soo baxa inay ku hamiyaan inay maana soo dhayimaadaan marka hore nasiib wanaagna Ilaahay uu u fududeeyo kursiga inay ku soo baxaan markaanu maana soo dho dhabarka ka dharbaaxno sida daraadeed kursiganu wuxuu wataa ahamiyado fara badan oo kala bedelan waxay ahayd caawa gabdhuhu aad inay nooga bataan maxaa jira haddii kursigan caawa aynu u fadhino gabdhaha ayaa leh idinka ayaanu idinku wareejinaynaa awl hormin ood naga wax qabatay intihiin ilaa iyo dhowr iyo labaatankii sano ee la soo qaxay dhinac kastaba ha loo dayo waxay ina tusi doontaa shukri oo inoo sheegi doontaa wax qabadkeeda saaxiibadii rag wiilasha ahaa ee inoo imanayay inay ka wax qabatsan tahay bay ina tusi doontaa idinkuna kursiga kale inaad sanada kale 3 iyo 4 ku soo gashaan oo garab gashaan baa loo baahan yahay waxay ahayd inaad marka ficiltan ku soo buuxisaan oo anagu aanu wax yar noqono oo hada idinku waad masayri jirteen anaga ayaa ahayd inaan idinka masayri waa sidee dhinacaas intaas aan kale ahay shukri waxaan leeyahay soo dhawow shukri
gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa oo kacaltooyo lasaan horay kugu sheegay waana ku ducaynaynaa hawshaadana waxaan leenahay ilaahay inuu ku garab galo ayaanu muxuu ahaa insha allah dhabarka kaaga dharbaaxaynaa gacmo furan iyo qalbi caafimaad qaba ku soo dhawow aad iyo aad baanu insha allah kalsooni badan soo baxnayn kaaga ugu qabnaa waana ka warqabnaa inaad hawl badan qabatay intii aad kursiga ku soo baxday weliba oo rafaad badan leh mas-uuliyad aan qoyanayn oo qallalan oo dadka in loo adeega ayaad haysaa sida aanu ka warqabno waxaan leenahay adkaysigeedii iyo dulqaadkeeda lahow wax walba taariikh baa ka dambaysa oo ka soo bixi doontee madaxa sidii aad ugu fiican tahay insha allaahu hawshaada dhammaystirkeeda dambena waad taariikh baad ku yeelan doontaa aad baan idinku farxay wajiyadiina quruxda badan iyo farxadda idinka muuqata waan isalaamayaa waxaana caawa sharaf noo ah oo aanu aada ugu mahad celinaynaa oo aan aada ugu faraxsanay inay raggii soomaaliyeed baa caawan marti noo yihiin weliba waxaa marti noo ah ugaasyadii boqoradii culimo awdiinkii maasha allah wax badan baanu idin daba soconnay wax badan baanu idin taageeraynay waad mahadsan tihiin hadday ilbaxnimadiinii idin gaadhsiisay inaadna taageertaan awal hore waan ka yara shakisanaa waxaas la tiro madiintaan idin ogolayn inaad liidar la noqotaan laakiin caawa kalsooni weyn cabdiraxmaan shariif baa isiiyey way noo ogoshay diintu at least inaanu bal waxoogaa madaxweynaha waan iska daynaynaa horta laakiin inta ka hooseysa ma noo ogoshiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan leeyahay shukri aad iyo aad baad nooga farxisay aad iyo aad baad u dadaashay maasha allah maasha allah maasha allah gabdhahaas yaryar ee qurquruxda badan ee wax soo baran iyo jaamacadaha ku jiraana rool model baad u tahay soo dhawow shukri waxaan leeyahay waqtigu wuu sunsumayaa waqtigu wuu sunsumayaa midna waa la sugayaa soo jira ma noolee qarni waliba wuu socon safna wuu ka daba dhalan hadba kooda sarakaca waxaa sahayda uga taga kii hor usagootiyey dad ka seexda mooyee sinjigii awow iyo sumadaase noolaan soomaalinimadu waa qaali weeyaan waxa weeyaan waqtigaa sunsumaya jiilba jiil buu wax ka dhexlayaa shukri caruurteedu ama gabdhaha ka sii yaryar waxay ka dhexlayaan maanta kaalintaa ay qaaday uma ka daba qaadaysaa shukriye waxaan ku leeyahay ilaahay ku garab qabto soo dhawow maasha allah waxaa la yidhi ninkii waxbara hal nin wuxuu waxbaray qof ninkii waxbara gabadhna wuxuu waxbaray community aabaheed iyo hooyadeed baa wax soo baray maasha allah way ku farxeen waa ina ku guulaysteen wixii ay bareen waa taa raadkeedii maanta midhihii la guranayo waddankeedii wuxuu qabatay caruurteedii wuxuu qabatay waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa idris cabdi oo ah shukri ninkeedii ama odayeedii oo ilaa maalintay bilowday ay kala sheekaysanaysay Thank you.
waan rabaa bismillaahir rahmaan rahiim markii hore inaan soo dhaweeyo shukraan inagoo ka wada nimid hal wadan waliba sidii loo sheegay aanu nahay dal daris ah oo gobol North Eastern aan mise waqooyi bari aan ka wada nimid shukraan waxaan xasuustaa waagii ay kampeenka ku jirtay waxayna ku guuleysatay sida wadaadada ay sheegeen mise dadka iga horeeyay ay sheegeen waxay ku guuleysatay inay noqoto gabadhii ugu horeysay oo women rep ka noqoto county-ga Garissa marka macnaheedu waxay tahay she made history taariikh bay sameysay marka taariikhda ay sameysan buugaag lagu qori doonaa hadii ay ku sii socoto hadii kalaba waxay gashay taariikhda Kenya buug ugu meesha ugu fiican bay ka gashay marka because of that waan waxaan leenahay waad mahadsantahay aad baad u daashi baan leenahay bayilba intaanan galin shukraan waxa loo doortay sababteeda Soomaalidu waxaad moodaa maanaha meel badan baan ka wada nimid Soomaali waxaa jirta Ethiopia ka imaaday Soomaali Kenya ka timid Soomaali Soomaaliya ka imid inna ma maqlin Soomaali Djibouti ka timid maanta waxaan rabaa inaan xuso Soomaalida Djibouti ka timid ayagana waa iniga mid marka taasaas aan ku deynayaa aan xasuusina marka sababta oo loo doortay shukraan shukraan waxa loo doortay baarlamaanka Kenya qofka marka la doortana uu tago baarlamaanka hadda baarlamaanku wuxuu leeyahay sabab oo maanaha uu meesha uu tago oo loo sameeyay ba jirta waxa weeyaan inay sameeyaan sharciga lagu maamuli lahaa wadanka Kenya inteena maanta hadda Minnesota joogta wadankaas sharciga lagu xukumaya dadka qoraya waxaan naga joogay shukraan shukraan aan kamida maxaa saas u leeyahay marka adduunka waxaa la soo maray taariikh badan sharci kasta oo la sameeyaan Yurub ha ahaato mise Afrika ha ahaato meel kasta ha ahaato waxaad moodaa in dumarka lagu xumeyn jiray sharciga adduunka ka jiray iyagoo loo diidi jiray inay hoggaan qaban iyagoo maartay lagu xumeyn jiray oo la dhihi jiray guryaha umbaad ku egtihiin marka waxaad moodaa taariikhda adduunka inay isbedeli hayso maanta dumarkii ay qabanayaan mise ay noqonayaan madax mise ay noqonayaan dad responsible ah shukraan marka waxaan xusuusanaynaa imaana maanta xafladan waxa weyn ayda ka sheekeyn doonta waxay qabanayso mise ay maaragtay ay tahay laakiin waxa muhiim ah inagu ma rabna gabdhaheena North Eastern waliba Garissa haddii aan xusuusno tuulooyin badan ayaa wali jira oo gabdhaha dhabarka ay ku dhaaminayaan biyaha taas inay istaagtaan rabna oo dib damba gabar Garissa joogta ay dhabarka biyo ku qaadeen oo biyaha si toos ah tuubooyinka guryaha ku jira ay ka dhaansadaan waa mid waxaynu rabnaa shan sano ka bacdi inay isbedesho tirada gabdhaha ka soo graduate gareynaya university-ga mise high school-ka oo aadaya either high school or postgraduate education sida hadda ay yihiin ay noqonino wiilasha markasta u badan wiilasha fursadaha badan qaato we want a change in that percentage of ladies going to higher education aidan kale hisaabtimi doona insha Allah qofka waxa weeyaan adii aan idin aad waliba gabdhahan la hadlayaa waxaan leeyahay inagu we inkasta oo maaragtay sharciga hadda uu isbedelayo oo in badan oo gabdhaha la soo doonay haddana niminka waxaad moodaa inay ka danqanayaan mise ay rabin in gabdhaha ay qabsadaan hukun taas oo sabab ah in laga baqayo gabdhaha hadii ay wax qabtaan wax tar bay leeyihiin waa laga baqayaa dumarkii marka wax tarkooda si aan gudin dadka way diidin maxaa saas u leeyahay kwa Kiswahili wanasema fisi akikuwa judge mbuzi hana haki marka waa inkii yar baqaynaa waxaan ka baqaynaa war gabdhahan hadii ay madax noqdaan wixii lagu soo sameyn jiray bay dib u xasuusanayeen waa idinka argudin doonaa taas aan u jirta marka laakiin idinkuna gabalkii baad kale waqtiga idinku dheer taas markay gaartay maanta bari ma hayn badan baad idin marka tartiib marka waqtiga waqti dheer baan qaatay marka thank you shukraan karibu this is home qofku sheegay malaha in badan oo inta fadhiya iyo maaragtay waad ka badisaa Minneapolis
this is your home away from home. Wherever you go, seemingly you are always going home, despite what some of our situations are. Hal shay oo markii arintan aan ku jirin baan rabaa inaan ka sheego. Nin baa hadda wuxuu ka dhawaajiyay mas'uul yiri ma aragtay adduunkii uu soo imaanayaa. Yurub oo dagaalkii World War II ay sameeyeen oo wax ka isku sameeyeen ayaa maanta waxay sameeyeen European Union. Hal dhaqaale ay sameeyeen, hal lacag bay sameeysteen, wax kasta ay sameeyeen. Inagu gumaysigii baan kala xumeeyay Soomaali haddaynu nahay. Gumaysiga baa kuwana wuxuu yiri Soomaali Ethiopian baa tihiin, kuwana wuxuu yiri Soomaali Djibouti baa tihiin, Kenyan baa tihiin, all that kind of stuff. Xilligii gumaysigu uu dhammaaday oo maaragtay oo la siiyay Soomaalida waa la kala qaybiyey. Soomaalida markaa generationka markaa jira aad bay ugu xumaadeen. Waxay yiraahdeen ma fiicna dagaal baan ka xignaa, Soomaali galbeed waa inaan xoreynaa, North Eastern waa inaan xoreynaa, Djibouti waa inaan keenaa. konton sano kadib waxaynu dareemaynaa wixii nala xumaa inay wanaagsanaayeen. Waayo haddii aan noqon lahayn hal wadan oo dhibaatada maanta wadanka soo martay aanu soo wada mari lahayn, meel aan ku harsana maba lahayn, meel aan aadi lahayn maba lahayn. In badanoo waxaa jira suurtagal ah oo hadda inta fadhiya oo waxaa suurtagal ah Kenya soo maray oo kibaana soo qaatay, ku qaatay wiil walaalkooda mise adeerkooda Garissa jooga mise Mandera jooga, oo sharci ku qaatay oo haddana soo maray Kenya oo inta ku yimid. Lama heli lahayn taas haddii Soomaali oo dhan usoo imaan lahaa, lasma heli lahayn. Alaykum dhammaan, waxaan salaamayaa dadka kasoo qayb galay soo dhaweynta. Walaasheen shukran. Horta waxaa la yidhi ninku marka uu beerta uu qodo ama beerta uu tabco waxaa uu jecel yahay inay midhaheeda uu helo. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay anigu walaashii shukran aasaaskeedii hore raggii ka qayb qaatay baan ahaa, anigoo Miyaabis joogan halkan uga daray dhaanto, aan iyada guusheeda aan la doonayo. Marka caawana waxaan idin hayaa marka ugu horreysa tix ka hadlaysa dumarka Soomaaliyeed, maadaama sida ay qaybta nabadda iyo wax soo saarka wax walba ay iyagu ugu fiican yihiin. Hooyadu wadani weeye, wadnihii bulshada weeye, waanwaanta nabad iyo kuwa samaha wada weeye. Weerar iyo dagaal dhacay geesi waranka qaato wada hiilka muuqdiyo kuwa wiilka dhala weeye. Adigoo walaaco walbahaar ku jiifsaday kuwa kaa walwalaye, wahankaaga naceb weeye. Intaasoo wanaaga ku wajahan haweenko, wallahan ku dhaartay wehelkeennu waa dumar. Waalidkeennu waa laba, waa aabba iyo hooyo, balse waxaan qiraynaa inay hooyo waxan tahay. Wax mataraha liitiya nacas waajibkii gabay kuwa wada ammaanay ma wiilkayga odhan weeye. Waayeel, laleexsho, laaluush iyo wax loo wadhay kuwa waana siiyee xornimada u wacan weeye. Intaasoo wanaaga ku wajahan haweenka, wallahan ku dhaartay wehelkeennu waa dumar. Waxaan kaloo ku xigsinayaa tix la yidhaahdo iyadna iscaawiya. Hooyaalay hooyaalayey hooyaalayey hooye, allaheedhe hooyaalayey hooyaalayey hoo. Camayayda jaamaxaan caynu wada yeelin, carabaha maxaan loogu godin cabasa wowgeeda. Ceesaamihii guga rimee cariyayaa nugay, canaha maxaa loogu daray cawska xididkiisa. Xantuugada maxaa loogu simay dhilka cuugaygiisa. Caamadu hadduushe maxaa culimaa feeyey, ciridkiiyo faruuryaha maxaa culu dhaxaysiiyey. Xaloolaha maxaa loo quftiyo cudurkii duugoobay, xaloolaha maxaa loo quftiyo cudurkii duugo. Calankeenni Soomaaliyeed ciilka yaa badaya, yaa curadadii laynayo calimiyo sheekhba.
يا عورة ذي اللينة يو عالم يا شيخ أنا أكسي وذولي بحقه يا سهنا دانت sida sharaf tala oo soo qayb gashay xafadan iyo niyada furi iyo kalsoonida ay tusteen in waxaan mahad weyn u celin rabaa dadweynaha Garissa County gali islaamba wixii ku nool oo isoo doortay boqolkiiba runta aan sheega 95 Garissa County gabadha loo soo celiyay aniga waad een mahad weyn baan u celinayaa dhalinyaradii waxaan qabnaa wax youth movement la dhaho maadaama youth aan ahaa aniga markaasay hadda waan ka graduate garan rabaa mar dhow laakiin markaas youth baan ahaa youth movement oo waxa jirta campaign-kayga aan ku sameyn jirnay een waxaan qabay maamayaal oo very active oo politics ka aan soo galiyay door to door campaign baan sameyn jirnay
أصحابتي كينيا جرت هذا ما هاد وين بنو علينا يا إن أيقنا هذا من الصورة دان ما دولي نيا دينا هو هايو وحن ربا هل وحنا وشيغو إن أنت قلقاله إيو وحد إيسا ميسين كلمة أها أرهم وين بد إيسا ميسين داتك داياس برا جوغو especially من الصورة داتك يعقاني إهلا دو دي هالكا جوغي قعن وين بيسيين فوت كي بيكا قيب قاعتين أيقو حتى وشيغين داتك ولا إنت إن أيقو حتى وشيغين داتك قاركو داي وشيغين لكن ما دام أنت أنكتك وحيون سكر قاتل وننا ندت كود حق جوجا أنا قانو أهلك هم قصور تجي أيا كان ما حد بانو علينا يا استيل ندت كاس ودت أنس حرات ندت أنت جوجو هلا ده أهلك جوجا أنا حرير في عملي نجرا ود ما حد سنتين ود ما حد سنتين بقول كي وبقول وحن روا إن أنا هالوح إنجليز كودو every successful man there's a woman behind Solomon أنت عارف تواجه بدشين وفايس فازا وحن ربا وضي يجا المهيجا أبوات ما هدينا وعليو أرنت ويلقى بتي وماما عدق أي ماشا بشيكتي دمر قصو مالي ده وحيانا زايد وما قل قرار لكن وحالا ربا يجا وضي ياشينا مركا يشقفي عن قبتان إني يجا لو مهد عليو مركا شيكتا وفايس فازا هاد ويس بدش مدس ومبدلنا هدان أنا أرميه كهدو أن هل كانوا يمادي الشيخ عبد الرحمن سيدو داوان لي توري قبلها حاتوران كرسي باوصو بحي حوغا هدو ماما يا شقال سمرك اللي جوغو شرارك أن تقنو أن لو دمر كسيدا نحاس الميان سيدا وضايا شبحي دار أدار وان نقود در دمر كسي وحو جرا مركا وقت قوضي بايقان اللي جوغا أنا قود دين يدقن لهن oo ka tilabsanayn in meeshii dadankeen iyo shaqadeen waa ognahay la walis ogahay laakiin xooga waxa la rabaa in adduunka la socdo waqtigu is bedelo ala aan baan laga codsanahay iniga la saaydi allo dheereene aniga kursigeygan raa wax yar inaan ka sheego kursigeyga horta waxa waa kursi women representative ee dumarku matala laakiin dumar kelima doorto rag iyo dumarbo way codeynayaan kursiga kursigan County Member Parliament da official name kisa misa name ka constitution ka loo aqano wa County Member of Parliament aniga waxaan Member of Parliament oo ahay lix MP ba hoosteyda imaata oo aniga ayaga aan ka weynahay hadii la doho xaqa oo kursigayga sida senatka misa governor-ga loo doortay gobolka Garissa dhan sidaas aan looga doortay kursi ma aha een constituency oo 12,000 qof ku noosha kali laga soo doortay ma kursiga uu ka weyn yahay kursi qiimo badan duma ka kursigooda marka dawladda Kenya way u hagar baxday new constitution ee sharciga cusub la imaaday dawladda Kenya ma had baan u celinayna inay adapt gareeyaan ana implement gareeyaan the new constitution la isticmaalayo constitution ka sidoo yada ugu dhaqanane and a lot of changes waxyaalaha isbeddel badan ba imaanaya xaga dumarkii xaga kalabo shaqooyinka ugu weyn mideeda kale waxaan rabaa inaan ni sheego sida Pan Africa Hussein uu ka dhawaajiyay Pan Africa member of Pan Africa Parliament banahay ofiskayga wuxuu ku yaala South Africa Midran mashallah uu ku yaala magaalada la dhaho markaan meesha joogo waxaan matala East Africa Soomaali ku jirto Ethiopia dhulka soo dhana matala meesha markaan joogo taas tubaay tan kala waxa waaye waxaan ku jiraa wax la dhaho budget and appropriation committee oo parliament ka budget ka county oo isticmaala Kenya oo yaani wadanka yaan ku jiraa committee-deeda and on ogaado wage bill oo kale 60% waa women marka si aan u ogaado arrimaha dumarka wixii loogu talagalay iyo isbitaalada iyo waxyaalaha si aan u ogaado ayaga wax laga qabto committee-das ma aha yaani profession kayga ma aha aniga yaani ani health aan bartay laakiin inaan lacagta ogaado wixii dumarka looga qaban karaan meesha u galay aniga mid kale ta waxa waaye waxaan ku jiraa member of waxaana environment and natural resources because madama dibato biya la'aan biya hadday la sheegay biyana waa natural resource
een koomatiidaasna waan ku jiraa si dhulkayga biyo la igaga duro oo u ogaado lacagta biyaha loogu talagalay Garissa account meeqay ku leedahay meeshe laga durlaa siday dadka u kala liitaan si aan u ogaado dumarkana inay tahay dadka maalta mostly affected ay yihiin biyaha dhinacooda hadii la gaaro gabdheena waa aragtay biyaha intay soo dhaamiyaan bay garaan Garissa jarganka la yaqaana biyaha jarganka saliid ya biyaha lagu shubtaa lugta lagu garaan gariyaa marka yay sameeyaan walaa arrin lagu qoslo ma aha yacni waa arrin aad u xun waxyaalaha oo kale inaan ka caawiyo oon ogaado shilinkii ayaga la siiyo biyo loogu sameyn lahaa meel uu gelayo inaan ogaado waxaan kale strategy and plans of waxaan sameeyaa Wiper Democratic Movement waxaa waaye partiga ani aan ku soo galay yaan ku jiraa waxaan ka ahay meesha sayto dadka oo partigas marka madaxda ku jiro waxa ku jirnaa aniga iyo nin la dhaho Maxamed Cabdi Afeeya aqaan MP ahaan jira Soomaali labada inaan kaga jirta haddana maadaama baarlamaanku uu ku jirin ana meeshaas ku jiraa asagana matalaa markuu maqan yahay haduu joogin baana u joogaa meesha taas waa tu kale waxaan rabaa inaan nishoobo vision qofka oo siyaasiga inta development-ka aan qabtay iyo waxa aan gaarin qofku waxa fiican vision inuu lahaado oo waxaan u cararamisa kursigan aan galay lacagta aan ka qaata kama badna lacagta inta aan ka sameynay ama sameeya haddana maba haystibo because dadkii baa dhibaateysan say ku baxda hataa wallahi ma ogaadibo laakiin gelista kursigan raadiskiisi inaan wax qabashaal aan dad wax u qabto yaa ugu talagalay qof dumar oo ilmo yar yar haysataa ahay aniga horta child bearing age aan wali ku jira oo qof ilmo dhalayaan ahay laakiin waxay igu qasbay inaan arrintaa u galo waa dhibaatada dadka haysato qofka markuu gudaha joogo iyo markuu diaspora ka tago sida aniga oo kale fikradda way kala tahay runtii markii laga hadlo aniga markaan halkan joogo dhibka jira waan arki markaan tago iyo baan arka markaan soo noqdo waan iloobi inta markaa imaata brain wash kugu dhici dhibkaas soo aragta waa diloobibo marka xaggaan tagay aniga ilmahayga dhibkaas markaan arkay I have decided inaan advocate gareeyo mise inaan caawiyo dadka reer Garissa county meeshaan ka imaaday marka visionkayga aniga wuxuu ahaa inaan empower gareeyo kursigan maadaama kursi dumar uu yahay waxaan ku focus gareen women youthna waxay iga soo gashay youth gabdha youth ah jiraan dhalinyarada youth ko gabdhaha youth saas kursigay ku soo galay laakiin kursigay waxaa loogu talagalay to champion women agendas bas kursigan intaas waa shaqadiisa laakiin Soomaaliyaan aan ahay shaqada meeshi kuma taagnaanayso mise markaad noqoto maalinta qof xil dhibaan mise xil qaaday waad si durjini wixii intii kuma joogay youth oo dhan dabar ku iga saaran hadda dumarku waa sidaas oo kaleeto dadkii kaloo caadiga ahaa arrimaha marka aniga aan advocacy-ga u sameeyo dumarka keli kuma bees garaysno waxyaala loogu talagalay dhaqaale kursigan uu leeyahayna waan ka hadli doonaa my goalkayga waxa waaye yacni waxaan rabo qofka waxaa fiican inuu to brand yourself wax lagugu kaso ol dhaleylaha in Xuseen Guuro kursiga markay ku jirta waxaan ay ka tagtay inaan wax ka tagaan rabaani ma rabi inay way iska joogto rado misana wax hadda aan sameynay uma sameynay berriha lagugu soo celiyo kursi mise lagu soo doorto hadduu ilaahay ii qoran waa heli shalaba intaan ka garaan gara ilaa Garis tagaa kursina hela haddana ilaahay intuu ii qoranoo meesha joogo waan heli hadduu ilaahay ii qorina ma helaayiba marka my goalskayga aniga oo yacni waxaa waaye midda ugu koowaad Garissa county markii la dhaho dumarka xaggiisa markaan ka hadlo dhibka ugu weyn oo haysto oon rabo aniga inaan wax ka qabto at least afar sano iyo bilo adi afar sano unbaa soo harta hadda bilooyinka hore shaqo ma jirinoo waxaa lagu dhammaystay gabgabgaba waxaa ma jirinba hadday bilaabanaysaa shaqo midda ugu koowaad maternal mortality rate-ka oo Garissa county dumarka dadaab meesha la dhaho oo gurigaygana ah oona matalo yaa ugu badan dadka ugu dhinta dumarka uurka sababta ugu cana waan sheegi doonaa horta meeshaas waxay hoos garaysaa waxaa ku yaala the largest refugee camps in Kenya
in East Africa, Africa dan bawa buku talaba. Refugee kan mereka garis wargi lugu lugu mana hamar, because mereka garis itu beritam pun bad garis macam aku dam besar, dah itu dan orang kabel laut, tak kagash. Bawa rum bad kuda hamar kerda, lugu lugu mana hamar, luka tak kuma ada kita dan kasi, because wala kalau fog yang zaid, harap dan awi wente. Dibatuh tu aku yang kena sana mahawai. إنا يا ماما عشان دنتان مسعونو جيو دنتو أوركو علاش كوجرة؟ إن قبل كان كي ما دنة إن سدا أكتين وارجورة وادت باسترولست. مركا واحد بعد هذا تلوت إنفراستراكتشر أو رودز ونمبر ون وحكينا يدلتانجا. تو بوا نتوك نتوك ما جرى دول كاين أنا جا. مركا ماما دا وحج عشا هاي إنا جورجا كده شو عنو جذا مالتا لكن دب كده عايز حاول complications بس كمان sometimes مش هو اسكدور وباديو dehydrated بينه قناعين تذكر الرفيجي جنا وابق حوتي وحمنا ما هيستان وضد كمساكين مش كجيران by the time اسبتال لولا سعره وحلا سو ساري بالك دمير كبالك وجيدا ما انتن كريت الله مسا وحاس على سو ساري قف كت ما مدة دحين يكون دمن عنو كده قارقات hemorrhage ودنتان أو ديك بحن hemorrhage كأو كلا وحير عقبات لو كدرة أو حاجة تأديك جوجيسه وحصل الله ما هيستو. مركز لما شد أبوه يوم حكينا وحيا لا أكله. مركز أنا قام وحنا كجاري. قف كان نلا شيء سين لبد بادية مهمة وحكى لو الله سكن نوران وحكى لو سك إيمانة. نلا شيء بناء دينك إن لبد بادية أيام مهمة. وأنا نيشي أنا كان ناس بان هاي. ناس هانا وحواي وكيرين people. أو أيق أدب أبو دويهن دتك. يو بناء دينك. مركز وحنا قام كجاري أنا كا إنن تب سكوب براند قريه مثلاً ما جعيق إيه نقطة دمرك دلعيه سدي ملك استمتاني الكلينكس أوين أو تيتاس للغة دي سو لحدة كونسنسي أو كوتا على غاريسا كاونتي تاس بستيب كو أوه ريحة أنقادة proposals ملك استام قريه وحطيها وحاجة وان almost 42 NGOs أكونوا أو UNHCR أوين تاي أريما سانك عطسني وأنا نتوسي دونا تو ماتانيتي كلينيك سهادة لبلاوة يا أوستون كي ماشي لغودي سلها أنا فاونديشن كي ليجرين أي دقة حيا نتوسي دونا سوير ردي إيوي حدد كي ماشي إمارين إن شاء الله تاسوا داركي دونتين كوا كلانا وانكا دي سي دونا هدو إلا يرادو تاسوا نمبر ون مدى كلاو حان روا دولاز ناس اسكوي كلا كساين وموليس عمل واي وقف وقورغ جوغو لترين غرين آيو وماما ياشا وموليس دي إلا ترين غريو إن أي براتو عنوغا سيدي علاش الله تتاب تهدوتو عنوغا دو لنا عدنا وقال عساني يهدو وحس ديرو سيو أغانتو و ahead of time اسبتالك الله كينو ماما داس انتي فوشي وحي قبانين تدكا سنة وحان كتل جرا إني ماما ياشا سنة لا ترين غريو هدو إلهي رهدو سي أن أرنتا أن أو يرينو مركا وحاجي لان NGO يال بلان ويقالا بقيب قادان آيان مدى إذا كاليتو إن كاونتي غوفرمنت كتاغاريسا كاونتي وحي غعان وين سينيسا ارينتن سيداي وحي غلا قبان لهيد الا ان جي او ماركو بروبوزال ساو قورتو اي واخ كو سينايان ات ليست يو هاف تو هاف سمثينج ان يور بوكيت اور ان يور باسكت سو ذا كاونتي غوفرمنت هاو ايغا اي باك اب غرينايان او وحي الا سمينايان لكن ترو ماي انيشيتيف ساي كو دعايان وحان اودن بيكوز انا ريكويست غرينايا او واتا And I want to brand my name so that I share it. Mardo wa arki donan dat ka Facebook ka kujura misa friend ka gulay wa arki donan project mo project la launch garen ra wagari sa county. No distant bayte ka sa wajar ba adina ya hadana mandera si gawar dam ba o Somalia. O mesha kuno. O unug dala sa misa hamile eh. Ilat hag ilah ti ilah wagari anag muslimin ba na neti sa gashim sa tayo na gashan dat ka dahana lakin. مرك حوجا واحد ساينس كعلم ساينس كواحد لات برضه كومبليكيشن جود انت برك مضبوط انت هذا اللهين لكن وحيا الله سن أنا كده ده نادانا نادت كي واحد سكوس وتقلوس مس صوبرته الرماة سيدا أوجه هرتجي لهن تاس واتو تنلباتو حواي الله رف حجرا civil societies مس activists ولو بجريان قبلها إنه يسكول لكتان أرنت أسنى culture education أيضاً هو second. It's something that when you see دونا هاد السكولة عندي سر ربع ومشان سويرادو دكوجرا. أو أنا وضع.
girl child education was the second thing in our summer and rabo mesha aniga aan kii maad hatta had garissa county odan iska daf mesha school ka dhigtay modogaasha primary aan school ka dhigtay remodogaashan aha mesha san school ka dhigtay school dumar gabar laad kuma yaala meshas aniga school waxa mooga ila 12 sano 13 sano wax ka dhisana ma jirin mana ku yaalo school ka weelal ba ku yaala boarding school laakiin aniga markaan ka soo bogo waxay ugu fiicnaad school ka hela meel kale u ahaa magaalo kale la igeeyay baan secondary ka dhigtay hadda gabdhihi meesha joogeen waalidkoodi gabdhihi ma diri karaan wadankii hadda uu iska halaabo waagi hore dadka waxa iska ahaa xaalad ilaahay ba ogaa laakiin hadda intii dadkii waa la tagay sika waxaan ku dhaamaba ka sayaa Soomaali marka gabdhihi maamayaashu waxay ka cabsanayaan inay iskuulo Garissa loo diro mise Nairobi loo diro inay iska haystaan ayay go'aan ku gaarayeen gabadha markay class 8 bogto kiif fiican oo rabo gabadha inay wax u baratana waxay geynayaan mix school school waxa ku yaala boys gabdhaha lagu dhaxdari marka wiilashi school dhan oo 67 wiil joogo waxaan ugu tagay 4 gabdhood kaliya dhigtaan markaan iskuulkii soo fiiri marka maadaama magaaladayda ay ka dadkiina aswada ka seen oo gabdhaha school ma dhigaysin Garissa uma diri karna gabdhaha ay ku dheer marka een waxa ay ka cabsanaayeen iyo waxaasna waan fahmi karaa een waa waxa aan ogaan karo maadaama aan waalid ahay inkastoo anagaba aan tagnaa soo bogna haddana halkan aan joogno laakiin adduunki ma adduunka la waa adduunka xogaa waa la yara baqay marka arrinta iskuulkan waa mid ii labeeso oon wax ka qaban doono projectyada aan sameeyey sawirkiina xagga ku aragtiinba fiicnaan lahayd een proposalka ugu horeeya aan dalbaday waxaan ka dalbaday UNHCR waxaan aan dalbaday inay sameeyaan multi-purpose hall hadduu ugu horeeyna halkan ay dhahay gahay ma arkay multi-purpose hall waxaan u dalabnay because gobolkaas meel shir lagu galo ma qabin maadaama aan leenahay youthka that is too fast gadaal maadaama aan leenahay employment hala create gareeyo shaqo oo youthka loo create gareeyo mise dumarka at least project oo income generating in la sameeyo waay marka ayada wixii daruuri loo baahan yahay oo shirna lagu qaban aroosada lagu qabanayo xalfadaha diinta lagu qaban waxaan isla maadaama hall ay leen wax imagine markaas ay to immediate improvement mise employment create gareenayo samee hallkan UNHCR baan ka dalbaday waxaan implement gareen mise dhiseen a local NGO RRDO dah RRDO dadka qaarkood dadan ku imaadaan way ka saayaan waxaas kala wiil dho Ahmed Chita oo Redadabe shaqadu qabtana shaqo aad u fiican waaye ana muxuu ahaay proposal ka lagu sameeyo project ka sameeyay sababtana waxay ahayd to create employment ya loo sameeyay an immediate need for the community gana ay u baahnaayeen been markaas loo baahnaa kaas waa ku aniga project ka waxaan ku sameeyaa through fundraising through NGOs because development wixii loogu talagalay county government aan loo dhiiba hadduu ogtiin because ko waxa jira county government wax la dhaq MPA hata waxa imaaday county ga wax kasta qabta waxaad rabto county ga adi proposal aan qoray county ga saas ku sameeyay but it comes through your initiative ya ku imaane but aniga waxaan ku sii fiicanahay NGOs ayaa waxaan qabanayaa la qabtaan anigana markay la isiyo I give local NGOs ka sisi ya community ka kuwa locals ka dadka meesha u dhasha deegaanka si shaqada iyagana ay uga faa'iidaan shaqadina ay u qabtaan laakiin qolada isiisa ma qabato shaqada waxay u qabanin way qaban kartaa way ogol inay qabtaan laakiin aniga inaan u daneeyo dadkii meesha degna ay wax ka faa'iidaan at least local community ga shaqada siyaad arrinta kale oo qabto waxa waaye employment shaqada youthka inaan u ololeeyo oo u raadiyo waxyaalaha aan ku guuleystay waxa ka mid ah in on county government ka governor aan iskala shaqeyno in la create gareeyo shaqa caruurta mise nimanka wixii class 8 iyo wixii ka hooseeya ay qaban karaan oo ah
نظيفين تمجالا جيدا هلا أبو رايو حفيصة الله كلين جرايو إن لقبته صوفا هذا صورت إنه وكجران وانتو سايا ما ميال شقوين كلا قرة أو appointment letter أنسية شقده بلاوين 500 بهذا مرايا 6 consoles تاسنا واتو كلا ومش وكجرتو مدة كلا وحواي وحجرا وحلا ده women fund وحواي لعجو أو cooperatives أيسيان دمركا أنا كصومالي ما كان هاي interest ما قاتانو مثل مسلمين صومالي عندي نوع قاتان لكن مسلمين interest ما قاتان دين تما أقوله دمركى وحيد دين and women enterprise fund إن العك قاتان ضد كيو عدينا مثل لو بيجرينا حتى أوهر رسالة لو ويف جري interest لقى ويف جري العك تاس مركو روي كجرتين dad ki in laga weef garay ku jire oo u advocate gareena aan ku jire tiina waan ku guuleysanay hadda waxaan qabaa ilaa 230 group oo dumar ah oo lacagtaas ka faa'iideen oo small businesses sameeyaan haddana neegto oo la shaqeeyo lixdi bilood waan isku imaana dad baan keenaa oo consultancy waxa sameeyaan in waxay sameeyeen iyo ku deficit galeen iyo waxa ay u socoto si aan ula socdo والله قاركوت from my pocket بأوجب كرديا وحسي هدو نقطة. سي at least واحد أصو قبصان مسبناك أصو بحان. متى كله؟ وحاجر عن women groups of farmers بيرلي بيرلي. تمر كبيرة قوانين من كبيرة ما قوان هذا. تمر كبيرة قوان. قارس وحق بحدا. أبل مانجو معان بدن أو عم بده ساودا درما عم بده كوسكوس كه ساوين يا كم بحدا جالس أكانتي دوم أربعة سكلا بيرة يا كم بحدا والله جرها عم بده سيته قبل ده سكلا بيرة هسي وحس وقت جي إلنين وجمر كوها وحائم ما تي بيا وده ويجو صوب بتاع بيا وصوب دادية بري ويجو إن إنجيم ده وحالة تجيب بيا هذا وين رفاتن يوم وادت رفاتن وح إنجيم وقعد ما جرتوا لكن through the county government هذا لقدا يا كل جد لقدا 500 وحالة قدا يا الجنراتس وبيا بيرها ورابيان قبل داس واجي إلكشن كان كجرا أيام بيرتو ده تجي بيرها إيجين بيرها سنة وحاسكلة سومالي نوع كستا هل سومالي أو عتبلو لغو تلما من سدنا معها سومالي أو ده نامش بيرا كله ده دي بده جوجا بيرا كو قوانو كا قتن دول كاس وش دي بده جوجا ده إنجينجي سو قدرن لكن كوي مساكين تبيه وحكلا تجي مقعس هذا إنجيمي الله طلبة والله سو قدا يا كو شقدا صبر كو دار كيسا een aniga iyo governor-ga oo meesha taagan oo la siinayo een certificate appointment letter shaqada sidee ku qaban lahaayeen mid kale ta sawirka ma arkaa laakiin waxa jiraan een waxaan ka qayb qaatay gabdha oo nominated county reps la kuwan MCA walla wala nominate gareeyay constitution ka wuxuu dhahay 1/3 إنا دوم مركو كجرا وين مثلا ناشونال أسامبلي مثلا كاونتي أسامبلي هداين غطا دوم مركن ولا سو نومينيت غري وحلا سو نومينيت غري جارس كاونت وحلا بس سو دورتا سوتن كانسلاس كاونت ريبس حل دوام بالها سو مال حل دوام بس كده لكن أي جوا قوة جوال حل دوام هذا جوال كمبيا ما شاء الله كاونتي ما هل نن ناك كمجرتو سومالي لا رسست سافو كذا ويدو فرق إجعلن هل دو مركو مجرتو دولة دو مركو محيسة مس سيدات إتبا ليسون نومينيت غريسة صدق كي سيدات إتبا مبالغو صدر دو مره وميشة جوغان مركو قبضهن ونومينيتين آنيقا مركو حانوكو تيغا سينس آن دو مر ريبرسين غريا لجسليشون كا شقادة إدو حاوي تو لجسليت law making representation to champion women agendas inta sawayane waxaan qabto maadaama legislation aan sameeyo gabdhan dantu waxay ugu qasabtay inaan u tago workshop u sameeyo
إن البرتان كونستيشن كا يستاندينغ أوردرز أوف كاونتي أسيمبلي أني ستاندينغ أوردر عن ناشونال أسيمبلي كونستيشن كا لكن واحد أيقنا استعمل أنا استعمل but they have their own standing orders in county assembly so in ambaro ay caawiyaan xuquuqdi dumarka ayagana ay u doodaan oo hela dad wixii la qabto gabdhaan ma sha Allah ayagana way caawiyaan arrimaha ay kala shaqeeyaan and meshan waxa ku yaala school girls secondary school oo aan bilaabayo fund kiis wali fundraising baa soo socda funds no ngos laga helo way jirtaa laakiin lacagtiisa aad u badan weli lama sameey weli ma suurta galin in la bilaabo because illa lacagti la helo and white elephant project inuu noqdo dhaxda uu ku istaago markay lacagta soo wada xarootun baa la bilaabi haday soo wada xaroon waysana intii lagu waste gareen laha building dhaxda istaaga another project ay lacagta la eegto inaan ku sameeyo ugu tala galay laakiin maray inaan ku bilaabo wax intii ay ka soo dhameystirmeeso كان administrative block واي ادو صغر كماشان يتوسين ايو and classrooms واي كون كالاتان and school كان وحاوا 10 rooms or classrooms واق form 1 to form 4 each class وحاوو تلقل class كي وحوقادي 40 أفرتن عنوك laboratory وليا هاي biology science and وحوليا 2 dormitories ولا سيحدو وحول لي 2 halls dining halls or breakfast your lunch dinner سكجرة ولا كلا سار اسمه لها نايان وحول لي أي ماشي staff هو سيحان لا ماترون وحلا ده باترون قبلها كسا يان ده قبلها سكولا ده صادق دكتن ما ما تقبل نو جو مجرد أو قبلها إلاليس أبين كنا يدوم أنا نيمالها إيه كبا بهن أيضا نقول جد قول جد ماشي أبو كجرة marka arintaas waa arin hadda inaan ayadana qabto aan ugu talagalay clinics ka maternity clinics ka ila socda aan inaan sameeyo marka waxaan i tusayaa in sawirki I don't know baasha ruuxu muuf gareenayo laakiin in la soo bixiyo waayfa markan lay gareenay maternity clinics meesha sadka arkeysin lacagta baalkaas lagu dhisay haday fundraising noqoto iyo haduu NGO ay siinayo aniga waxaan qaba shukran foundation wax la dhaw shukran foundation ana as asay patron baan ka ahay aniga iska ma li lacag soo gashay laakiin patron baan ka ahay aniga shaqaalaha jira ka shaqeeyo shaqaalaha iska shaqeeyo lacagti soo gasho ayaga mishaarkoodi waxooday ku leeyin laakiin ana shirin kuma lihi patron baan ka ahay magacaygana wuu wataa foundation kan waxa ugu dalagalay iskuulada in lagu dhiso maternity clinic kaasna lagu dhiso wixii soo raaco ay noqoto in girl child education ka an kaga caawiyo iskuulada in ardayda wax laga bixiyo wixii soo haro laakiin foundation ka community ga iskale waxaan aan leeyahay ma aha a big fundraising ba u soo socda oo madaxweynaha dubid iyo deputy governor president ay ka soo qayb gali doonaan our county scholarship medicine haday tin wax kala ma aha medicine ya ku jirta عبد الفتاح ومركز ساس هو يقول لي وحي أرضيها هي وحي بوجي يو نو وحي أوك هوب وحي وحي نقدين يعني هاد وحي وقاعدين كنا حايو هذا مو هلي هذا مو هلين بو أتليست قف دقي سنة يبقى هيستو إنا جرتو يود كجارس أكاونتي بني مش يجا وحي أجن وأجي وح أجن ما بوجا أنا هاد وش يجي يود كجارس هوب وين بي قبان أنا ليك قبان إنا وح وقبتو أنا كان سلا أقول كمان لا إنا نقول ده على وعي. من ده مركان الله اللي نوان وش يجا وحن ده وحن جرانتي ما هسرعن هدي له له نصيبك أنا كان عن تيدو كم جرو ما أنا هي هدا هلا لا ما مو كمان لها مركز هدي له وعي وحن كده هسرعن وأنا نولد مرك هروات جوكت وأنا نولاني لكن هدي له وعي وحبي يكود من نولش هذا وح يكبدل من سلا دي وح مراتو marka wiilashaasna way jiraan ee gabdhahaas oo aad wax u barteen iskuulada bogeen oo waalidkina waxba haysanin een hadaanahay yaani adduunkana dadka disabled ka ah mas'uuliyamada een aad looma fiiri wallah waa dad dib weyn baa haysta dadkaas waa dad anaga naga sugay inaan wax u qaban wax ayaga curyaanka waxay dhaleena ka sii daranba 2008 cunu bogo aamayna saystem xamalaysa
وحمر هروح قبصنا ويل كاس حتى سيدنا شاكرا أنت وحوي صدر إيميل كيسو أنت عن ربعين حتى أقرأ هذه سكولا شيء عن كينا والله أنا واحدة راديو ونص مية إن أريمك على سبب ربنا بمشي عنكو جيران وحيالا عن سمي لكن لا بد الشيء هذا عنكو جولست وتو متاني تكلينكس أو فاونديشن حتى أن ليجرين أو لا بس أيو بيشان وحكي بلاودو بسم الله هو بلابي يو هول كاس ولا بوجة عنو كاس عنو كلا وبلان بلا عن كسوق عن سجن فارماسيس labaraayo aa abis peace chairman waaye duqas campaign kibuu yaawin jiray kaasna aniga xariir isku soo xiray county ga in wax laga bixiyo marka wallahi een siyaasadeed horta waxay ku xiran tahay sidaan u ordo iyo wax gacan bina aadan ku jirana waad ogtiin adeerkeed sida loo soo qaado waxaan raadinayaa waa wax qof jeebki ku jira أني كان إلى إنه يفوز ده كجاب كذا واحد صوبيا، أو ده كواحد أبو قبضه، أرضه تعسوا تكسو الدعين السين فتح على المرء السين مله وضبيحيا، لكن حوجا سدا، إنه حوجا واحد لديه، ومهم تعسوا ويدي سنينا، حاجة دين تدعوس وجستو ما أنت وحالك يا برسنتيشن كا، وحيالا لقى بحيي، أو يجو جري but I don't know dadkii gacan yar ee shay dagaajiyeen baa wax isku dhaxdareen ama maleeyaa waxa ku jirtay arimo waxa ku jiray dugsi madrasooyin gabar waxa jirta Zainab Ladho oo quraanka laba jeer bogtay aan sponsor gareeyo oo hadda jaamacad waxay aaday Sudan 21 arday baa ii jirta hadda 21 student oo diinta soo baranaysa oo gabadhe Zainab misajir xaafada ina daris la ah ya campaign ka markaan meelaha xaafadaha galgalaya misajidkan soo galay oday aan ka saayan meesha isku aragno waa islaan misajidku inta tusay waxyaala kama maqan iyo waxaas uu tusay maalin graduation buu ii sheegay marka graduation bay waxay qaban bisha 4aad ana bisha 3aad kursigana dan soo galay soo gali markaan soo galo waxaan dhameeyay misajidki maalinta faatixan iga mareen meesha waxaan markii saala ii daaray misaan soo gal intaan ka soo bilaabi balanti gudban sida masajid gudhiisa yahay waxay kala ha ku dambeeyo banana meeshii markaan tagay graduation baan ugu tagay sayna quraanka ay bogtay mar labaad baayada ku noqonaysay gabar yar oo 12 meelaha jirtay ahayd sawirkeedii wixii kulay ay ugu jiray quraanka markan labaad ay ku noqotay balan waxaan ka qaada wadaadaha $100 bishii sayna binaan madrasada ka bixiyo darkeeda buugteeda iyo waxeedana ku jirin ani aan jeebkay ka bixinayo ayada ugu horeysa ardayda meeshaas ayadana way jirtaa xagga diinta masaajidaha iyo de ayagan masaajidahan waa loo soo laaban doonaa ayaga wax isku guraan ee dadka banaanka masaajidaha rafaadsan ee dugsiyana wax u qabtaan dadka ilmaha qorax bay dugsiga ku bartaan diintana waa wax muhiim cunuga diinta disifcan loo baro iskuulkana wax buu ka keenay horta runti saas waa ugu marka diinta ayadana waa inaan aan isku tahluujino oo wax ka qabanno hadda waxaa jiraan wadaado badan Sheikh Abbas Sheikh Ladho oo fankayga weyn ah wadaadaha ii soo shiriyay maalintii kuuraha aan rabay wadaadaha dhan igu yeeray wadaadaha moogta ayaga taa waxay qaban caucus iyo association wax bay qaban soo moogid odaygaas aan marka masaajidaha iyo waxaas kala xariira masaajidaha waa wax igala qabtaan een Turkish government ka wax bay gala qabtaan oo meesha degan sida proposal sadan qor musqulo haday halaaban iyo adiga wixii 3 million ka yar 45,000 US walada sayga caawiyaan sanadkii mar bay siinayeen mise 6 bilood mar laakiin waxa loogu talagalay meelaha diinta un baas kale ku waad waxan kale ku farageli mana ku isticmaali masaajidaha iyo meeli ballamaha markaan socda aan qaado sida musqula neelisi aan dhihi jiray aan ku isticmaalaa kuwa yar yar kuwaasna way jiraan kuwaas takishka iga caawiyaan scholarshipka ku waysayaan Sudan scholarships ay siiyaan oo maaragtay diinta gabdhaha baranay dumar waa yani waxay wiil iyo waxa mataabti laakiin waan ogahay odayaasha waxay ugu dhaan wiilashii baryaan horta Kenya waxa soo baxeen Mandela waa naga keema maqli jirteen Mandela waa naga umme ma maqashen Mandela waa naga umme ajraad si la lahaa dumarka waxa loo qabto nimankii lama generalize gareey hadda Mandela waa naga umme bay sameysteen
مرك قال child education بلدها إيه boy child بسوا بحات وارو قبلها اللي قلت جرب قصت قبلها تاني منك قبلها الله إيه ويلش يبغى لك تجي هدا يروح بويلش كه الله ويل كي من ده رامي أم زوجي ويلش أيقنا سكول كحاجة تعلن أيقنا وارون دوا ويلش يعني إن لا جرب قبته أيقنا وواجب مرك ونقول ده لنا أيقنا أنت أصلاً نجوا إماده لكن أنت وين أو نجوا إماده هتعلم واي إن أنا ما هتعلم وحدا بقول دي فلما أنت سمعنا يا هدول يا جدو وحن ربا إن أرمها مس سكول كهربا والله سمعني لكن مثلاً تكلينكس وحن ربا مثلاً تكلينك أو من سارة لوقر إن إذا من سارة سبونسر جريان أي سمعان حد ما أنا الفصيح حد لكن مركلة يا لوجا بحاجة لمنصورة عند قطين جاريس كاونتي وحن روا جوال كمنصورة مس مينيابوليس سدينو قنيسو إن كيت أليسون أوفيس كيس أون جدا إن ضد بدم منصور كدونا إن إسبتالا وحجران على وقلب إسبتال السين عين هل كانوا أبويمنت أن الله عنو إمادة جيران إن أنا ذا إنجيوز عنو إمادة وأيقعد تروح كرادين هيو وحن رادين هسكول كي إن يونيفرسيتي أوف سان كاترين sister school begaris account ka sameen rawan oo school gabdha loogu talagalay inay halka ka sameen curriculum ka iyo wax kasta school kan oo kale uu noqonaya xaqii xaqa ilmaha way aadaan cadaan ka xaqay tagay in ku Soomaalida inta way iman karaan arintaas hadaan dhameeyno waan finalize gareyna oo sidii loo bilaabi lahaa hay'adana galeena waa project hadaan dhameeytirno insha Allah ila darad baan xaqa jirne hadda way waan soo finalize gareyna een meela kale oo marmari doonana way jirtaa laakiin iniga la fiin waxa laga raa waxa la raba kursiga qayb ba kaleedin markii la raadinay soo kumina jirin hadda kursiga dhaqaalihii si wixii iskuul iniga hataa na qayb ka qaadatin hataa shakhsi aday noqon at least meelaha inaad umar martino oo advocate garaysin waa loo baahanyahay kursigan haween dhaweed ويلال قيمة بدن أو عشيقين أو محوا أرنت إذا أت أو لسعودين أو حتى نقيب وين فقعتين أرنتن ما أنت إنا يصور تقشب أيا وحنا كده يا دكتور سجوات كندن لك إني جا حتى نشقدي كلام نليجا بهني وين قصلين مركان سلاكور هذا كان يا حتى إنا وانا واي مكت أنت كل عيوب إنها صوح محاوا إنا واحد كقبلنا واي مكت إن وصلي أو وحلا في سومالي محل كده إن مثل ملك مغنى مثل كموغو حتى كموغا شدي واي واحد الله صعب مركا ود ما هتسنهم ولا ليالو ولا الجراتهين اهل جرو قراوان وضن هاي هل قبيل او صومالي لدهان لينا مغعس ان رميني صورا نهاي يونيتي انا انك عالتي سكو دقنانو ومهم يونيتي انك شقينو een arinta oo refugees ameeshayda joogta wad ogtiin dadka inta joogana mis refugee nimaha soomaaro mis waayay hore abaasha dadkii atoorayaashay ahaayeen oo soo galay 1970s ki haadan batana godonba een soomaali umbaan refugees umbaan aldi aniga ta Kenya inta lottery wax laan ku imaada Kenya laakiin refugee umbaan ska halafay ya meesha aan een aniga aan xilku wahay joogan dadka guddi bay leeyeen waa dad ismaamulo waa dad Soomaalnimada aqaano waa dad campaign key ayagu xarada ku jiraan bay campaign gareenayeen wallah waa dad oo muhiim oo qali ugu ah arinta Hussein dhaqan uu sheegay repatriation ka markii la celinayo qoladaas wixii gazette online ka akhristay oo arkay waxaan akhrisanina hadda uu sheegaya aniga intaan tagay anoo joogin baa la igaalay waxa la tagay dadab lima sheegin ba dadab baa la tagay ninki meesha dawladda u weyn askarta iyo wuxuu yiri rivij kambiyash hal xiro ha noqdaan u dheeqoladaas rekenyag way arkeen u maleen way akhriyeen aniga waxaan tagay meesha mediaga waxaan dhahay deedo 20 sano ka hor kamb la dhisay qof intuu salaad uu soo kac iska ma dhigi kara xira moqti ma soconaysa taas waxaan waqti in la qaato way lagu xiro marka waxaan dhawaa ogolahay dadkii in lagu celiyo wadankoodi markan hadlay oo dhulkooda hooyo loo celiyo laakiin waxaan ogoleen camp 20 sano la soo dhisay hal habeen baa lagu xiri waxaan dhataas ma ogoli anigoo magaca gaaris account ku hadlay dadka meeshii ku nool yihiin
وحي الرب إنه نقض أقول إنه نقض هتجو هلاص ما يمل إكوهيدان شقة هلاص ما وحي بيرة رب بيرة هلاص ما كتب ماما يا شيء دمرك دمرك يلما هكذا بتجان لكن دت كاس أنت إسك سوق عن جورة كامب ولا حري مصر أنا إنسان كده أنا قبل رفيجي أنا قبل حنا لقيت تجري لدات ماما دمان أنا مخت ده إسك تجاه والله مركا الرماس أكل وحطيك وانو أدفوكيت غريا ويأوكيهن قبل دمر بچمان سوء كامبياشا قبل بمانت ولا شد باو اچمان مانت أنا سارقنا حيوين دينسة قبلها ما الله شق يساب يويد سمركا سامحكويرة قبلها ما واحد بدسكوتي هنا كسين نموذسة هبلايو بدو أكتر ما واحد ولا واحد قصش وحي وتر ما كسي وحنكوير وانسنا شق ينادي قبلها وقبلي يو الله لين جري وأنا سلاش قينا وقدي إذا ماشى chairman بكيهين ماشى مركا أيها الندات كاس قبل في عنا ميلان كتجينا NGOs جيم باجران ونسكو أرجنا نيروبي وأرمها قبلتي ورستن كو NGO قاله وحيلا قبطانة بل حوجا أنا سافريان أنا جانا host community بان الله ها ماشى دتك قبلتي كوهايان نهاي بل أنا جانا أنا لسه قبلتي جانا حلوة قبط إن شاء الله ومهتسنتين هبين وناكسن